اللهو نحرسته هل قف ايا كدنت هل كميد كلانا كدواعمي شيل بابور او كدعي دوليد كوقويه مغالده هرغيسا عيدمده دبدمسكا ايا كاول غلش الكاسي وحانا عيدن كميد كي داوي عيبه سو غارتين عسبيتال كوين مغالده هرغيسا هل قف اي شيل كدنت ايا هيد غبر داديد لوو قياسي 20 جير هل قف كدواعمينا و ها وي دلن يرا اسلامركانا داوي عيسو سهلانا كان سو غاري لوقتا غاري شيلكان سبب ايا نو عيسو ها بصركا ابا او كوسي سوقدي ديغان كدغمده دار السلام اي وقويه مغالده هرغيسا kaasi oo isarnaayeen rakaab badan ma jirin cid kale wax ku noqotay gaarigaasi sababta shilka keentay ayaa ahayd in gaarigaasi uu meel kala dheer joogahan maray sidaasina uu ku qalimay gurmadkan ay fidiyeen ciidamada dabdamisku ayaa waxa ayaguna kala qayb qaatay gudoomiyasha degmooyinka Dar es Salaam 26ka Juun waxaana halkaasii ka hadlay qaar kamida ciidamada dabdamiska gudoomiyaha degmada Dar es Salaam iyo masuuliyiin kale maanta oo bisho ay tahay 2017 2019 waxa dhacay arin naxdin leh taasoo ah in gaari basa oo u socday degmada Dar es Salaam oo ku dhacay waxaan raadaa agagaarka magaalada Hargeysa ee controlka guud ee Ciisa gaarigaas wuxuu sii dad iyo hanti labadaba markii uu dhacay Allahu naxariista waxa ku dhamaatay gabadh waan ku tacsiinay idii halkeediba waxaan raadaa wax kale sidoo ku dhaawacmaynin lug ka dhaawacma oo gaari ku jiifay ciidanka dabdamisku markii dhilaal la soo sheegay waxa kaga howlgalay gaariga wiishka ah oo loo adeegsaday in lagu toosiyo gaariga noocaas oo kala iyo xaaladaha ciidiga noocaas kala gala lagu badbaadiyo iyo gaariga ambulanska ah waxaan raadaa awgalka waa lagu soo guuleystay halka qof dhaawac ah iyo halka qof meedka oo aan sida arkaysan keenay isbitaalka Hargeysa qaybta meedka heen ku cusbaan kuna la joogo qofkii dhaawac ahaan lagu daweynayo waxaan la qaybtay emergency-ga waxaan halka ugu mahadcelinayaa iyaguna howlgalka ciidanka dabdamiska si wanaagsan oo la xadlo uga qayb qaatay gudoomiyaha degmada Dar es Salaam oo ninka dhalinyarada ah aad iyo aadna howl wanaagsan qabtay iyo gudoomiyaha degmada 26ka Juun Mr. Cabdullaahi waxa soo dhacday inta saar rabnaa warbaahinta goor bixino salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan taasi u direynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay maxkamadda ee ku dhimatay shilka gaariga ah ee uu ka warbixiyay madaxa digtoorka dabdamiska inna lillahi wa inna ilayhi raji'un khasaaraha baska qadimay ee ku socday degmada Dar es Salaam sida uu inoo sheegay waxa weeye waa halka qof ee meedka iyo halka nin ee dhalinyarta ah ee isna dhaawac ah ee dhaawaciisna waxa filaya inuu fudud yahay runtii waxaan uga mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska iyo maamulka degmada 26ka Juun sida qiimaha leh ee ugu hawlgaleen arrinka dhacay runtii ciidanka dabdamiska mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ee umadda u hayaan jasaakumullahu khayr baan u leenahay haddii aanay soo gaari lahayn dhaawac ee khasaaro waxaan qabnaa inuu inta ka sii badan lahaa waayo halkuu gaarigu ku dhacay waxa ahayd meel biyo mareeno oo biyo marayeen khasaaro inta uu ka sii badan lahaa aad baan ugu mahadnaqaynaa qoyskii iyo qaraabadii maxkamadda dhimatayna waxaan leenahay samirii baan ilaahay ka siiyo runtii wali may gaarin baan filayaa ehelkii oo waayo waxay degmadii ayaa reerkoogu weynaa uu degan yahay oo ay ku socotay inantu haddii Alle dhaahdo waanu gaarsiin doonaa anaga qoyskiidina soo qaadi doona aad baa u mahadsantiin dhammaantiin inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un waxaan taasiyo u direynaa ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyatay taasi waxaan leenahay samirii baan ilaahay ka siiyo shilka gaari geeriyootay maxay samiriyey waan saadqaad kasiyo wax kulan ammaan iyo bugaadin soo jeedinay ciidanka dabdamiska oo sharaf iyo ikraamo kula jirnay Soomaaliland aad bay soo gurmadeen kulli xoolana way ka qaateen insha allahu waxaan rajeynayaa jasaakumullah khayr yaan leeyahay bishaa rabdan lahay khayrkeeda hayla siiyo idinkana ilahay wada arkiya markastana wad garab taagan insha allahu hawsha baxdada dadku haysaan ilahay jasaydkeeda iyo khayrkeeda jasaaka salaadka lagu daro.